arrinka meesha ka baxay xoogaa wuxuu ahaa arrin xoogaana si daran lagu tilmaami karo. Waxaana isleeyahay deegaanada kasoo degay nimankii argagixisada ahay oo magaalooyinka kusoo dhawaaday oo wadooyinka kala jaray. Marka arrin waxaan mar waxaan isiga makharada ku dhaca arrinkaasiyo ulcalihii bohniya isaga darmaya isiga ee ciidanka. Marka marna waxaan isiga amaba ka siyaaba marka siimidow noqdabana arrin daraah oo ah arrinkaasi. Waxaana leenahay intii ku dhimatana ilaahay naxariisana ha siiyo, ninkii ku dhaawacsana ilaahay loonbog siiyo. Waxay ahaayeen raggii la rabay ee shabaabna horay u hortaagnaa jiray, hadeerna hortaagan oo yacni fikraddii nimankaas gobol lagu soo waxeeyey ayaa nooday. Marka waxaan leenahay dhammaantood ilaahay intii dhaawacantana ha noo caafimaadiyo, intii dhimatana ilaahay u naxariistaan leenahay. Wax hadda intaas ka badan oo ka sheegi karo arrinkaas ma jiraa. Waayahay Sheikh Maxamed Shaakir, dad badan ayaa isweydiinaya xilligan waxa keenay xiisadahan kasoo cusboonaaday deegaanada gobolka Galgaduud. Buhul dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa dhaawacmay, dad baa barakacay, gurceel baa u soo wareegateen. Bal qorshahan muxuu yahay qorshahaasi Ahlu Sunna wal Jamaaca, isagana bal dadku u faahfaahi xilligan maadaama dad la garanaya aad ahaydeen oo horay qayb uga ahaa maamulkii la dhisay ee Galmudug. Bal faahfaahin haddii aad ka siiso kooban qorshaha iminka iyo arrintan waxay ku soo aadayso. Runtii qorshaha ama hadafka annaka aan ku soconay horena ku socon jirnay wuxuu ahaa la dagaalanka argagixisada khawaarijta ashaaab deegaanka deegaanada sidii looga xoran lahaa Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Waana laaminay oo markii laysu yimid mawsimkii weynaa ee sheekheenni Sheikh Yuusuf diyaaradiis halkaa waa ka laaminay jidda cadowga ee hadheer ah oo masalanba in layska ilaaliyo oo layska difaaco u baahan oo loo midoobo inay yihiin nimanka argagixisada ah oo ummaddii halaagahayo dhibaataynaya halkaasaan ka ilaalinay. Marka waxaan isleenahay maadaama dad kale dagaalkeedii midna aanaanan u socon oo aanan la dagaashanayn oo aan la dagaashannahay cadowgaas kasoo horjeeda diinteennii wanaagsaneed iyo dhaqankeennii wanaagsanay ee diinteenna islaamka waafaqayay kasoo horjeeda sidii laysugu baahisan lahaa oo ummadda loo midayn lahaa oo ummadda lagu wada jeesan lahayd oo ummaddu amni ay ku daacaystaan ay ilaahay ku caabudaan ay heli lahaayeen oo iigan lahaayeen arrinka halkaasaan ka ilaamin. Marka waxaan isleeyahay ciddii hadda iyagii oo barax la-aan ahayn oo nala dagaasha waxaan u qaadanaynaa afkaartoodii in loo soo xambaariyey oo afkaartoodii ay ku shaqaynahayaan taasaan u qaadanaynaa. Marka annaka waxa waaye deegaamadaani diig badan iyo dhaxaan badan iyo wax badan ayaan ku bixinay shacabka jooga unbaana shacabkii horay isaga difaacay ah, horay isaga xoreeyey ah, qayakaa markii loo yimid oo shabaab ugu yimid oo dareeyadii uu ka jaray ayayna waceena waxay dhahaan war deegaanki waa kan waana ka naxayn, war dadkii waa kuwaana mawaadna ka naxayn, dhalaystayaalaa qabsaday dantooda kaliya raadsanahaye deegaanki iyo dadkii mawaadna kana. Marka shacabka wicitaankiisii iyo inaan yacni wax la qabanno oo aana wax ka qabsan anaga ujeedka imaadkuna sidaas u ah in shacabka wax loo qabto oo waxa uu suntaa lala qabto waa middaa ku shaqayn jirnay ay waxa shacabka u danahaa annakana noo dana. Laakiin inaan ka danaysanno horana umaysa dhan haddana dhici mayso. Wixii in laga danaysta ah waa haddee dad ogaan ciddii lagu arko unba lagala xisaabtami doonaa haddii aan leen shacabka in loo daneeyo waayo annaku midda aan doonayna. Waa gartay Sheikh Maxamed Shaakir, systemka Galmudug bal ka waran, waxaad la socotaa Galmudug in la dhisay oo dhibaato badan oo kala duwan ay soo martay kadib dib loo istaajiyey oo hadda maamulkii maamul shaqeynaya uu yahay oo maaragtay horumar badan la tiigsanayo. Hadda soo arintan kama dhigna in dib u dhac ku yimaado maamulkii Galmudug haday xiisado iyo isqabqabsi kale u yimid. Maya, systemka Galmudug waa system lama kaabkaana waaye, waa la ilaalinayaa. Horena dib badan aan uga soo marnay uga shiisaan dhignay qola yacni qolana weynaan isugu keennay. Intaas waxaa nooga baxay waqti badan oo cajiib ah nooga baxay. Marka ma rabno systemka Galmudug in dib u dhac uu ku yimaado ma doonayna. Waxaan doonaynaa waxa waaye systemka wixii khalad ah oo soo dhex galay in laga saaro, wixii khalad ah oo laga fahmo in la saxo. Yacni dadkii wax tabashay qabaan
dadkii deegaanka dhibaato badan baa ka jirta. Argagixisadiibaa yani ka shaqaysanayso meel walba soo gashay oo ummaddii barakiliday. Marka yani in la wada arka waayo argagixisada oo loo wada jeesto dadka laga wada difaaco deegaanka aan ka difaacanno, dowladda federaalka inay nagu gacan siiyo, taas weeye annaga ujeedkeeni ma rabno in yani systemka galmudo dib u dhac uu ku yimaado ama dambara ay ku timaado ama la dibindaabiyeeyo maahan annaga hadafkeen. Qofkii shaqo ka qabta galmudo dibindaabiye ah oo danaysi ah oo maseelanba yani astaga yani noloshiisa kaliyuhu ka fakaray ummadda wada arkayda annaguna waa arkaynaa indhaha la wada saarhaya haddii allayn. Marka waddanka waa joogi jirnay, waa ka shaqayn jirnay, waa xukumi jirnay, waa ilaalin jirnay, waa difaaci jirnay, naf iyo maal iyo wax walba sidaan hore ugu bixin jirnan haddana ku bixinaynaa. Waayo dadka waa dadkeeni, waa diinkeeni, waa dhaqankeeni. Meel walba galmudug soomaaliya oo dhan iyadoo ahay galmudug haddana siitaan mardhaweenni ay siita. Marka ilaalinteeda waajib waxaa naga saaran, aad iyo aad weynaa naga saaran inaanna u danayna dadka dantiisa annagana danteenu ku jirta. Laakiin inaan ka danaysanno ma rabno oo in tarjimada kadno oo xildhibaan qaadanno aan ku faanno meelahaas oo dadka aan ku qaabilno oo xildhibaan iyo sanadka kaliya aan usoo doonno aan muqdisho dadka kula sheekna kaliya deegaankiina shabaabo u haysto. Waxaa leeyahay ummaddii waa halaagsanaysaa dhibaataa ka jirta deegaankii. Marka dad u danqanahaya inay xaqal u noqdaan dadka mas-uuliyiinta laga dhigahaya oo la noolaanayo oo qarqaryada la fariisanaya oo xabadda sula hidhaya argagixisada waa inay noqdaan. Laakiin in la soo xirto bahalkista inta la soo xirto dhowr maalmood markii la joogaba diyaarad lagu yimaado diyaaradda xasilaadka lagu raacayo kaliya oo ku filaaneed haddii lagu maalgeli lahayo nimanka israafa ladhihi lahay rasaas ugu badi lahay. Marka waa soo dhawaanaysaa yuus waa tahay. Laakiin hadda dhusoreeb ciidan badan laga dejiyey, idinka naftirkiina waa difaaciye waxbaa samaysateen, xal aan xabad ahayn sheekh ma lahayaa? Annaka difaaca waxaa ka samaysanaynaa waa argagixisada al-shabaab waay ayagkaasaan iska difaacna orana haddana aan iska difaacayna. Dowladda federaalka ciidankeedii asooga oo mabastufid leh oo militari leh oo boolis leh ciidankii galmudug waa jooga oo asaguna maselanba yani xoogii deegaanka loo diyaarinayay oo aan ku abuuqnay ah dalkiiba waa jooga in yani xarab la iska faansiiyana maahan. Annagu dadkii diinka ku barbaarinhayaana, dadkii wanaagga ku barbaarinhayaana, dadkii ku hanuuninayasay nimanka ula dagaalami lahaayeen baana. Marka nimanka dagaalkooda ciddii inta ka soo jeesata annaka noola soo jeesata ahaasi inay ku shaqaynahaya shabaabka ayaa meesha saadaa. Shacabkana waa fahmi doonaan, shacabkana wadajir isaga qaban doonaa diyaaradda sigirkaas khatarta. Waayahay ra-iisul wasaaruhu war buu soo saaray xalayto oo uu leeyahay galmudug waa muqadas, iyadaana amnigeeda ka mas-uul ah deegaanada galmudug ay ka kooban tahay. Warka ra-iisul wasaaraha sidee u aragtaan? Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa runtii inuu dhacdadii soo shaqaneed oo ka dhacday gobol uu ka tacsiyeeyey aad weynhaya bahalkii sheegoladan shabaab waxa lagu yaqaana markay dadka qarxiyaan oo dhibaateeyaan inay alxamdulilah yiraahdaan ay ka mahadnaqaan. Marka in laga siiraanyooda waxaasoo kaleeto sida uga murgay uga siiraanyooday waa soo dhaweynaya. Haddana sida ugu yiri waa in loo midoobaa nimanka argagixisada waa soo dhaweynaya, waayo hadafkeenni weeye. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanaa runtii in ra-iisul wasaaruhu uu ka qabeeyey in loo midoobadaas waa inuu dadkii inta dhex yimaado baa midda ka jira halkan dadkii oo dareebyadii gooyeen diyaaradaha inta u soo raaco oo habeenba meel ku dhexoydaan rabnaa oo khawaarijta aan iska garab siino oo asagana aan ka difaacno annakana uu naga difaaco. Middaas waa mid aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Hadalkiisa galmudugna hadda waaba si khamtaan ilaalinayna waayo in la ilaaliyo waayo markuu yidhi waa muhim annakayba khaas noo siitaa asaguna waardiyaha nafarada noqonayaaho dowladda federaalka maamul goboleedyada inay waxba qabataa muhima inay wax ka qabsata maahan ama ay isku jirta iyada ama danteeda ay dhexgasho waa inay dan guud ka shaqeydaa dowladda federaalka oo aysan soo dhex gelinin aana loo adeegsan danaha khaaska ah oo maamul goboleedyada ay iska leeyihiin dad ku filanaa maamul goboleed kasta jooga caqli iyo cilmi iyo waayo gabagabadaas la soo gaarnay bal wadahadal iyo arrintii un waan lagu dhameeyo diyaar mutiin arrinkaasi waxaa lagu xe ka khaldan galmudug in wadahadal lagu dhameeyo oo laysii yimaado oo miiska la wada fariisto oon wax lala cararin waa middaan raadinayna waana ku baaqayna in yacnigu falasto waayo annaka kaliya noo saxmi maayaan galmudug oo dhan saxmayaan waxay u saxmayaan bulshadao dhan qaybaha kala gadisan u saxmayaan wixii khaldan inaan la saxo oo aan wax lala cararin intaasi waa midda aan ku baaqaynaba waayahay bal ug
ugu dambeyntii Sheikh Maxamed Shaakir adigoo xeerinaya xaaladda wadanka iyadoo doorasho lagu jiro iyadoo maxan ku raadaa wadanka xaalad kala guura uu ku jiro oo galmudug naftirkeeda doorashooyin ay ka dhacayaan oo doorashada aqalka sare ee dalka ay ka qabsoomtay bal maxaad ku talinaysaa adigoo ah nin maaragtay sheekh caalim ah weyn oo deegaanka aad looga garanayo oo maaragtay dadka sumcad badan iyo shacbiyad badan ku leh bal maxaad ku talinaysaa ugu dambeyntii ay ayagoo qaybahoodii kala gedisan leh ay halganka ugu galaan si aan dibadac ugu imaanin aadaana ugu ammaanhayaa inay sidaas qaranimada soomaaliya iyo midnimada soomaaliya u ilaaliyeen haddana in taagan yihiin aadan ugu ammaanhayaa in laga shaqeeyo doorashadii oo sida yacni ugu wanaagsan looga shaqeeyo oo la hirgeliyo oo dibadac yacni khatarala keenaya uusan imaanin waa midda aan boofinahayo midda kale guurkaa seegtana waa sax kala guurkaas yacni in yacni la ilaaliyo oo si fiican yacni wixii loo kala waxeeyo waa mid waa inaan nalis oo aan qolo lagu guurina la dhihin qoladan waxeeda burburso adigu taasi ma jiraysa inay si jirin arabaa lagu fakarin in laysku guuro yan